بسم الله الرحمن الرحيم صباح ونكسن كسو دوادا قودبدا وركه صباح ايدا عاد كلميه مدرسه حزبيه قرن وركه سو ساره هشيسكي دوس مريب اي كو غادين مدخده دولته فدرالكه سوماليا اي كو دولته غوبرديده قار مدحوين الدين اي غودونكه غولها وكيلده او شركه يشه ارمها دورشوينكه سوماليا دغالو دخيي ال شباب اي عيدمده خوغه او كدحاي دولته كمغالده كسمايو اي غوبلكه جبده هوسه خساره نفيد يميت هانتيهدهد او كدشاي كدي ماركي دبكه كعي كالين شيدال او كوتالو غوبلكه مودغ Puntland oo digrin adag u dirtay dhalinyarada xilliga habeenkii aad dhac ka geysta magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal in ka badan 10 ruux oo shacab ah oo lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo ninkii dunida ugu weynaa oo ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika madgala ku cel warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba waa subax ahad ah taariikh ay ku beegan tahay 23ka bisha 8aad ee agoos sanadka 2020ka Cali Ibrahim Abdullah Cali Suhayfa ayaa warka soo saaray Amina Cabdugura ayaa saakin oo ramaysa Mahsanid Shamis Hassan Haruna Bismillaahirrahmaanirrahiim subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsana aanu ku horeeyay madaxa xisbiyada qaran ayaa warka soo saaray heshiiskii dhusamareeb ee ku gaareen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada qaar Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noohaya war saxaafadeed ay soo saareen madaxa xisbiyada qaran ayaa waxa ay kaga hadleen shirkii lagu soo gabagabeeyay magaalada dhusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray kaas oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubaland qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxa ay soo dhaweeyayso heshiiskii lagu gaaray dhusamareeb 3 iyada oo la sheegtay in hanaanka doorasho ee isla gaaray uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomidda doorashada dalka madaxa waxay lagama maarmaan ku sheegtay in xilligan la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hanaanka doorasho oo la wada ogol yahay ayaa lagu sheegay war saxaafadeedka madaxa waxay soo dhaweeyaysaa hanaanka doorasho ee ka soo baxay shirkii dhusamareeb 3 waxayna u aragtaa hanaankaasi inuu yahay talaabo loo aaday dhanka saxda ah sida ku qoran war saxaafadeedka qoraalka ay soo saareen ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri madaxa xisbiyada qaran waxay aaminsan tahay heshiiskii dhusamareeb 3 in uu weli u baahan yahay dhameystir la wada ogol yahay sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubaland ee heshiiskaasi uu wax u dhimayo wadajirka hanaanka doorasho iyo waliba sidii lagu heli lahaa go'aan raali laga wada yahay war saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyay in madaxu ay dhawaan ay soo saari doonto faahfaahin ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee qodobadii ka soo baxay shirkii dhismareeb 3 madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo gudoonka golaha wakiilada ayaa shir ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya Umar Maxamed Soomaane ayaa warkan noo baqaday Inta badan xilibanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaan qayb ka ahayn kulan isxog wareysi ahaa oo habeenkii xalay ta uu dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaana kulankan uu ka dhici lahaa xarunta wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ee magaalada Garoowe iyada oo la doonayo in lagu gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada dhusamareeb oo Puntland aysan ka qayb gelin. Iyadoo xilligan uu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka ayay haddana xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxay cagta saadhay oo ay wajahaysaa jahwareer siyaasadeed xilli Puntland aysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray magaalada dhusamareeb ee lagu cadeeyey hanaanka doorasho ee dalka uu galayo farin qoraal ah ayaa loo diray 66 mudane ee baarlamaanka Puntland waxaa ka soo jawaabay oo keliya 11 mudane oo baarlamaanka ka tirsan markii badankood ay ka cudur daarteen in aysan ka qayb gelaynin kulanka madaxweynaha ee looga hadli lahaa go'aanka Puntland ee doorashada Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo xilligan waxaana xildhibaanada ay ku andacoonayeen in aysan xilligan tala ku lahayn xaaladda siyaasadeed maadaama xukuumaddu ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan heshiiskii ka dhacay magaalada dhusamareeb ee hanaanka doorashada lagu cadeeyey maamulka Puntland ayaan ka qayb gelin kulankii ka dhacay magaalada dhusamareeb ee inta badan madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay ku cadeeyeen hanaanka doorashada ee dalka balse war qoraha oo si rasmi uga soo baxay Puntland iyo Jubaland waxay si rasmi ugu sheegeen in shirkaasi aysan jirin cid kuma tashaah oo ka qayb gashay aad buu maasiin yahay Umar Maxamed Soomaane dagaal u dhaxay Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose Cabdi Maajid Abbas Aadan ayaa warkan soo diray
faafahin dheerada ayaa ka soo baxay howlgal qorsheysan oo ciidanka danab ee howlgalka gobolka Jubbada hoose ay ka fuliyeen deegaanka Araare ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo halkaas oo la soo wariyay in dagaal kooban uu ku dhaxmaray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada kumandooska ee ka howlgalka gobolka Jubbada hoose hase yeeshee dagaalkan ayaa waxa la sheegay in aqasaare uu ka dhashay oo labada dhinac ah waxaana wararka qaar oo aynu ka helayno ataliska ciidamada kumandooska ee ka howlgalka deegaanada Jubbaland ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hayeeshee dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dadka shacabka ee degan deegaanka Araare iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan deegaankaasi. Wararka kale oo aanu ka helayno saake deegaanka Araare ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda saake deegaanka Araare ay degan tahay, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada kumandooska ee danab ee ka howlgala gobolka Jubbada hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumandooska ee danab oo aan la xiriiray ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalka ay saake sidoo kale ay ka bilaabi doonaan deegaanka Araare iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga, kuwaasoo ay sheegeen in ay ku doonayaan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan deegaanada ku teedsan gobolka Jubbada hoose, gaar ahaan deegaanada ku dhowdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi la sheegayo in lagu dilay tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hayeeshee dadka deegaanadaasi badi ayaa saaka isaga soo barakacay deegaanadaasi, waxaana sidoo kale soconaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay sidoo kale dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanka Araare deegaano u dhowdhow, waxaana jira xilligan in markaasi ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay sidoo kale la soo warinayo in ay iyaguna dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaan u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada hoose. Inta badan ciidamada kumandooska ee danab oo markaasi gacan ka helaya saaxiibada Mareykanka ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Hayeeshee ilaa iyo hadda ma jirto deegaan si rasmi ah ay ciidamada kumandooska danab ee Jubbaland oo ay si toosa ula wareegeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Qasaar nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay kadib dab ka dhacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Mudug, Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. 14 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii dab xoogan galinkii dambe uu shalay ka kacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland. Dabka ayaa wuxuu ka dhashay kaalin shidaal oo ku taala deegaanka, wuxuuna ku sii faafay goobo ganacsi oo ku yaala deegaanka. Saacado badan ayuu qaatay sidii loo damin lahaa dabkaasi, waxaana markaasi dadka deegaanka ay sheegeen in deegaanka Bacadweyn uusan lahayn gaadiidka dabdamiska. Gudoomiyaha ku xigeenka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Cabdiqafaar Axmed, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC, ayaa waxa uu ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay deegaanka, isagoona sheegay in markii dambe ay ku guuleysteen in dabkaasi ay damiyaan. Dabku walaal wuxuu ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee Puntland Soomaaliya. Dabkaasi kaalintaa shidaal ka bilowday, daaraha maal uu geystayna mid yar maahan oo hadda aan sheegi karo. Taas hadda ma caddayn karo, maase waa la sheegayaa, qaab kale oo dadku ku qarxayna waa la sheegayaa, laakiin hadda xaqiiqdeeda maahayno baaritaan kumaana samayn. Ilaa hadda weli waxaan ku mashquulsannahay ugargaaristii dadkii waxyeelada kasoo gaadhay dabka oo shacabka ahaa oo diminayay dadka. Waxaa waxyeelo kusoo gaadhay 14 qof oo dabkii uu gubay oo jirkii uu murxay oo haragoodana uu ka tagay iyo qaar naqsi ku dhigay. Dabka annagu xakameyn weynay oo shacabkii ku baaba'ay oo ku gubtay intay duminayeen. Ugu dambeyntii waxaa naga soo gaaray dowladda hoose degmada Gaalkacyo, gaariga degdegiska ahaa, sidoo kale iyo duqii degmadu asaguna xorkacyay oo la socday. Ugu dambeyna dadkaas ayagoo nala jooga adaan ku guuleysanay inaan dinino oo qaybtiisa ugu dambeysay ay nagala qayb qaateen. Dabkan ka kacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay dabkii ugu xooganaa ee geystay khasaare intaas leeg, waxayna markaasi dadka deegaanka maamulka ku eedeeyeen inuu deegaanka uusan lahayn wax dabdamaysa, taasina ay keentay in goobo ganacsi oo fara badan uu dabkaasi gaaro. Xan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa oo nooga warbixinaya khasaaraha nafeed iyo midda hantideedba oo ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Mudug. Markana Puntland, maamulka Puntland ayaa digniin adag u diray dhalinyarada xilliga habeenkii dhaca ka geysta magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal.
wariyaha sakriye maxamed salaad ayaa warkan faahfaahinaya gudoomiye ku xigeenka gobolka nugaal xuseen haaji abdulla ayaa dhalinyarada habeenkii falalka amni darada ka geysta magaalada garoowe u diray digniin kuwaas oo dadka habeenkii ka dhaca moobeelada iyo wixii ay markaas wataan waxaana uu sheegay in dadkaasi laga hortagi doono inta aysan sameyn dhac ay ka geysteen gobolkaasi gudoomiye ku xigeenka ayaana waxa uu carabka ku dhuftay in dhalinyaradaasi gacan bir ah lagu qaban doono sidoo kale na gudiga amniga gobolka Nugaal ay go'aan ka gaari doonaan iyadoona ay maxkamad la soo taagin qofkii lagu qabto isaga oo falal amni darra ka wada magaalada Garoowe waxaana uu tilmaamay in laga masaafurin doono gudaha magaalada waxa jirta dhibaatooyin fara badan oo amniga keenay oo ay ka ku yihiin dhalinyarada yaryar oo aabayaasha iyo hooyooyinka aynu u nahay kuwaas oo tooray iyo kufsi iyo waxyaalaha la mid oo dhaqan xumaa noocaas ku haya bulshada ehelkood hooyooyinkood walaalahood iyo dhammaan guud ahaan bulshadaba dhalinyarada yaryar waxaan u dirayaa fariin aabayaashood iyo hooyooyinkood waalidka dadka u ah iyo mustamaca kalaba dadka iyaga oo dhalinyarada ah waxa la rabaa in wax laga qabto in la ilaa waalid walba ilaashado ilmihiisa dadka uu dhibaateynayo inuu yahay dadkiisii iyo dalkiisii inay yihiin inuu sheego haddii uusan arrintan wax ka qaban oo ilmihiisa sii daayo oo kiisaskaas soo noqnoqdee lagu helo waxaan u sheegaynaa in ninkaa sharciga la waafajinayo dadka iyaga kana masaafurin doono magaalada Garoowe guddiga amniga gobolkuna iyadoo aan maxkamad la marin oo hay'adaha garsoorka aan la marin inay u jari karaan ciqaab dhan laba sano saddex sano lix bilood ugu yartahay deegaanada gobolka Nugaal ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal amniga lidi ku iyadoona laamaha ammaanka maamulkaasi ay dhowr jeer oo hore ay soo qabteen dhalinyaro badan oo kuwaasoo ku xirxiran xabsiyada gobolkaasi weli waxaad la socotaan warka subaxa ee KNN goor waxay noo soo socda qodobadii dibadda In ka badan 10 ruux oo shacab ah ayaa lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa waxay dileen dad badan oo shacab ah. Mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa ciidamada ayaa sheegay in la laayay ilaa 13 ruux oo shacab ah. Kooxdani weerar ka qaaday oo loo soo gaabiyo magacooda ADF ayaa la aasaasay sanadkii 1916 iyagoona fadhigooda uu yahay bariga dalka Uganda sanadihii la soo dhaafay ayay markaasii ka soo gudbayeen xadka labada dal iyagoona gudaha jamhuuriyadda Kongo ka geysanayeen weeraro ay dad badani ku dhinteen ugu dambeyntiina ninkii dunida ugu weynaa ayaa ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika ninkaana u dhashay dalka Koonfur Afrika oo loo heesay in uu yahay ninka dunida ugu weyn ayaa ku dhintay da'da 116 sano ninkani oo lagu magacaabo Freddy Blom ayaana u diiwaan gashanaa in uu dhashay sanadka markuu ahaa 1904 intii uu noolaa waxa uu markaasi ka soo badbaaday hergabkii halista ahaa ee Spain iyo labadii dagaal ee dunida soo maray ninkani ayaa sidoo kale ahaa beeraley isagoona markaasi shaqada ka fariistay markii ay da'diisu ahayd 80 sano jir warkii oo aad kala socoteen radio kulmiye dhageystayaal waanaginta intaan ku kulmi doono warkaankiisa xiga waxa idin la socodsiinaysa anigoo aaminna cadoogura nabadgelyo